kulankan ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gaasimayaasha wasaaraddaasi ayaa waxaa looga hadlayay waxqabadka wasaaradda iyo sidii isbeddel loogu sameyn lahaa waaxyaha wasaaradda si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaraddu u hayso bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Aways Sheikh Haddad ayaa ugu horeyn kulanka daahfuray kana hadlay baahiyo badan oo wasaaradda ka jira ugu horeyso qalabkii ay ku shaqeyn lahayd wasaaradda oo aan meesha oolin iyo baahiyo kale oo wasaaradda ka jira. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in wasaaraddii wasiirkeedii wasiir ku-xigeenkeedii ay si sharaf leh oo karaamo leh oo qadarin leh oo qiimeyn leh ay noogu yimaadeen iyagoo oo u soo guntaday iyagoo u socda in ay hawshooda qaran ay gutaan, iyagoo oo u socda in wasaaraddan oo wasaarad kale laga jaray inay dib u abaabulaan, shaqaalaha habeeyaan, hogaamiyaan, toosiyaan, haddii Ilaahay idinkada leeyahay ay ka soo saaraan wasaarad yacni qaranku uu ku faani karo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Luqmaan Ismaaciil Maxamed ayaa ugu horeyn u mahad celiyey agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda oo waqti dheer tabanayay baahiyo badan kuna shaqeeyey daruufo adag. Wasiirka ayaa sheegay wasaaraddu in ay qorshooyin badan waddo oo ay ka mid tahay in ay shaqo abuuris u sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray in ay sameyn doonaan tirakoob rasmi ah oo shaqaalaha dowladda iyo kuwa kale ajnabiga ee dalka jooga lagu sameyn doono. Kuwa horey u socday iyo kuwa hadda kuwa cusub, kuwa horey loo waday badankood wax dhammaaday ogyihiin. Hadda waxaa jira sida badan, waxaan rabnaa annaga in aan shaqaalaha guud ahaan oo wasaaradaha oo shaqaalaha dowladda oo joogtada inaan tirakoob ku sameyno. Horta marka hore waa mid. Tan labaad, shaqaalaha kale oo private sectorska ayagana inaan maxalliyada aan tirakoobno, in maxalliyada ajaanibta waddanka ka shaqeysa iyadana si rasmi ah looga sameeyo tirakoob looga sameeyo, in maxalla yiraahdaa sida hore aan u sheegaba in shaqo loo abuuro shaqa dhalinyarada. Waa kulankii ugu horreeyay ee ay wada qaataan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi tan iyo markii loo soo magacaabay xilkaasi. Bishaare Cabdirashiid Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.